saaka laascaanood baan joogi, suxuurtii laascaanood baan joogi. Xilli aan u malaynaya inay afartii habeennimo ahayd oo dambe ayaan ka soo baxay. Maamulkaas liita ee daciifay, daciifka ee laalufka ee Soomaali diidkaana waxaan ugu magacownaa gudoomiye degmo. Degmada Godaala gudoomiyaheedii baan ugu magacownaa. Waxaa nagu kalifay dhaqamada dulinimada leh ee caburinta leh ee karaamad darrada leh ee gumaysiga leh liita ee xuquuqal insaanku wax aanay caalamka waxaan lagaga dhaqmin dhaqankeeda leh inaanu adkaysanno ama aanu dusha ku qaadanno horena uma aanaan lahayn oo naloguma aqoon caadana nooma ay ahayn haddeerna ma yeelayno mana ogolaanayno. Hadday gaarayso 60 sannadood oo dambe ma yeelayno mana ogolaanayno. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa, waana hambalyo kal iyo laaba u dirayaa madaxda uu ugu horeeyay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Xaaji Cumar Cami, xildhibaanadii iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo xildhibaanada sharafta leh ee igu soo dhaweeyey buuro wadal iga horyimi. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kale u hambalyeynayaa hambalyo kale iyo laaba u diraya ciidanka geesiyada ah ee naftooda u huray inay ka dulqaadaan ama uga gargaaraan walaalahood dhibaatada haysata, reer Sool dhibta haysata iyo dhibaatada lagu hayo. Waxaan leeyahay waanu idin garab taagannahay, naf iyo maal iyo hiil iyo hool intaba waanu idin la garab taagannahay. Waxaanu idinku garab taagannahay weliba inaanan idinka dambeynay, aanu idinla gala dhufayska oo aanu idinla ridna xabada. Waa bil Rabadaan, dhibaatadu in la buunbuuniyo iyo in yacnii maxaan idhaahdaa rabshada la ogaa ma wanaagsana. Laakiin waxaan u arkaa anigu maanta howlgalka ka jira gobolka Sool ee ay ka wadaan ciidamada dowladda Puntland in uu jihaad yahay xaq u dirad ah. Sababtoo ah waxa weeyaan cid aana dilin oo aanad maagin oo aanad dhagar ka hayn oo aanad dhibaato kale ku samayn oo maalin iyadoo ormaynaysa intay karinkaaga soo dhacday iyadoo qoriyay sida ta ku tiri waa ku qabsanaya naf iyo maalba waan kula wareegaya buu ku salaysan yahay. Xaq baanu ku hadlaynaa, waan waabihinay oo naga tagaanu nidhi way tegi waaye, way tegi waaye, maantase way tegayaan. Taa markaan intaa ku dhaafo waxaan la hadlayaa khaasatan dhulbahanti. Dhulbahantow waxaa la yidhi talo nin lebaa u galgasha, talo waa u ergeeya. Puntland iyo daarad waa tulkiin, laakiin khaasatan dastuurka ha ku qornaado dad wada dhashayna aynu ahaano, laakiin khaasatan meesha gacanta lagu hayay la haysto maanta ee cadowga gacantiisa ku jirta waa xaruntii gobolka Sool weeye Dhulbahanti. Suurtoobi mayso inaad makhaayadaha fadhidaa, suurtoobi mayso inaad fadhi ku dirir ka sheekaysaan, suurtoobi mayso idinkoo fadhiya in xabad laydinku xoreeya laascaanood oo laydinku yimaado ma suurobiso. Wariyaara Soomaaliya
Soomaaliya waxaan u maleynayaa lix maamul goboleed baa ka jira sida aan u maleynayo. Mid walba qabiil baa dega. Qabiilka dega baa iskale oo maamusha. Ma jirto Soomaaliya meel ay ka dhacday qabiil qabiil haysta oo sida xoolaha habeenkiina soo xareysanaya aroortiina oo wada ka qaadaya oo tirsanaya casarkii 1023. Ma jiro qabiil sayrad laga furay gobolkiisii oo dadkiisii sayrad loo furay. Sidaan horeba u sheegay, shaqsiga bini aadamka ee reer Laascaanood soo deyntiisu $100 bay maraysay shalay anaa Laascaanood joogay. Xaqiijinaya $100 bay maraysay. Aruurihiinii iyo maatadiinii iyo wiilashiinii yaryaraa iyo gabdhihiinii iyo dumaradiinii baa inta jeel lagu xareystay oo xabsi lagu xareystay oo afka lagala dhacay kab oo badhaawacan yahay oo badh madaxwada daloolo oo badh wada dakhran yahay oo badh gacmo googo-aan yihiin baa inta jeel lagu xareystay. Laydin yidhi keena lacag weliba laydinku soo daayo. Waxaasaad dugsanaysaan. Taa dhulmahantaanu dirayaa waxa weeyaan maanta cidina uma maqna, ceello uma qodna, bay taagan tahay. Haddaad ku marmarsiinoon jirteen waa nala taageerin iyo waxbaan ma garanaysaa ay garab nala siinin. Waad aragtaan maanta jawigu sida uu yahay uu bedelan yahay. Anigu shaqsi baan ahayo garowe, maanta uma soo doonanin, umana iman inaan ku raaxaysto, umana soo cararino carar maahi iyo baqe. Laakiin waxaan rabaa inaan dib u jeesto, aan dhufayska la galo ciidamada Puntland. Wallaahi waa iga dhab, wa billaahi waa iga dhab. Ma rabaa inaan reer la raaxaysto, ma rabaa inaan caruurahayga iyo iskuulladeeda iyo waxooda ka shaqeeyo. Waxaan rabaa in aan ku raamaysto aniga oo xor ah, oo Laascaanood ay xor tahay, inaan ku soo noqdo ama noloshayda inta ka dhiman aanan iman, waana ku soo noqon. Jileec maanta uma baahna Laascaanood. Dhimashay u baahan tahay, naf iyo maal in loo horay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in loo bareero ciidda iyo dhagaxa dhinaca la dhigo ayay u baahan tahay. Intaa markaan ka baxo, waan ku soo koobo hawsha iyada ah iyo barnaamijka. Waxaan kaloo la hadlayaa maamulka liita. Maba liitaan iyagu ay falsafad bay wataan, laakiin waxaan la sii hadlayaa nimanka daba taagan ee daba jooga dhinacyada. Waxaan idin su'aalay isaaq mabda buu leeyahay, qadiyad buu leeyahay, hadaf buu wataa iyo haykalo meel buu ku socdaa. Waxaad iga soo jawaabtaan idinku waxaa wadataan horta. Waxaa idinku aa wadataan keliya maxay tahay. Markaan fikirkayga ku darsado, wax kale oo aad wadataan ma jirto. Waxaad wadataan miciis aada u liita iyo meeqaam hoose oo liita, iyo soor sharaf iyo karaamad daran oo Ilaahay idin tusi waayey inay dhulkiina taalo iyadoo sharaf leh, inaad Muuse iyo ina kaahin u agtaagnaateen, oo ay maalinba maalinta ka dambaysa idin soo diraan inaad dadkiina soo iibiseen oo soo caburisaan oo soo laysaan oo TV-yada ka soo caydaan. Iyagana intaasaan leeyahay ku fogaan maayo talo idinka idin tala, awalba damiir maydinaan lahayn. Laakiin dee dadkan ku magacaaban oo mar walba la xasuusanayo sharaf darradooda la xasuusanayo bati. Bini aadamku sidiisaba Ilaahay dadka uu abuurtay waxa uu siiyey wax aqli la yiraahdo. Waxa aqliga la yiraahdana waxa loo siiyey saydka looga dhigay bini aadamka inuu wax ku kala garto oo waxa xun iyo waxa wanaagsan, waxa munaasibka iyo waxa aan munaasibka ahayn.
waxa ka qormaya iyo waxaan ka qormayn qofku waxa laga dhageysan karay iyo waxaan laga dhageysan karin inuu aqliga ku kala gartaa loosi ingiriis galbo gumista oo fascista waqooyiga Soomaaliya iyo meelahaas uu gumaysan jiray oo yimid talyaaniguna koonfurta joogay muwaadina ma ahayn oo dhamaanka gaal dubcad oo meesha yimid waa ummadda muwaadiniinta ah ee Soomaalida ah maanta laana wixii ay kala saxeexdaan ama kala qortaan waa la oran karaa de taariikhda way geli karaan laakiin nin 4000 kilometir ka yimid waa beri oo gaar ah oo gumaysta ah baa intuu beri noo yimid halkan aad leedahay wax aqliga geli karaya bini aadamka iyo wax iyaga ka qormaya midna maaha waxaan oran lahaa tala ahaan kelmadda iska daayiba haba soo hadal qaadanina iyada wax idinka soconaya iyo wax laydinka dhageysanayo midna maaha burciya hargeysa haddaad siinaysa idinka idin jirtaa laakiin xuduud maanta dhul Soomaaliyeed ku taalo aad leedihiin gaalba xariiqay absolutely wax suurta galaya maaha waxaanu aaminsanahayna maaha wax Soomaaliya aaminsan tahayna maaha jawga la sacanood ku sugan tahay markaan idinka warramo la sacanood meel qof damiir leh uu ma caawa u hoyan karo maaha qof dubkiisa digi gaxanayo oo dalkan iyo dadkan ay raja ka hayso meel intuu sooxdo uu ka soo tooso maahay waa meel dullowday oo la duleeyey waxa taalay ha hadli waxa anigu aan rabo mooyaane wax kalena ha sheegi haddii aanad aniga ii iman oo intaan hool iyo qol kugu xereeyo oo aan saxaafad kugu keeno aanad soo caayayn tolka iyo adiga walaalaha iyo adiga inta kuu dhiidhiyeysay kuu diirnaxaysa haddaanad soo caayayn oo aanad eedaynayn oo aanad odhanayn waa gardaran yihiin kuwaasi dembiilaa tahay magaaladana joogi maysid taasaa taalla waxa taalla ilmahaagii uu iskuul ka yimi ama suuq aaday inta la soo qabtay in la xareysto dabadeedna lagu yidhaahdo lacag ma haysaa adeer